ururka agaag community action oo magaciisa loo soo gaabiyo CCA kana hawlgala degmadaasi ceegaag iyo waliba gobolada Soole Sanaag Gacayn ayaa deeq raashin waxa uu ka qabiyay degmadaasi ceegaag deeqdan raashinka ayaa waxa ka faa'iideystay qoysas iyagu dhayara oo ku nool degmadaasi ceegaag gaar ahaan dadka uu ku dhacay xanuunka dhimirku dadka qaba xanuunka iyagu dhagoolayaasha iyo waliba qoysaska dhayarta ay ku nool degmadaasi ceegaag waxaana deeqdan si weyn uga mahadceliyay la soo gaarsiiyay dadkaasi wax garadka degmadaasi ceegaag alxamdulillaah halkan oo dadkii ka mas-uulka ahaa ee dadka xanuunsanaya ayaa maskaxda ka jira dadka gacanta ku haya baa jooga mas-uulkooda ahaa oo isku lagu wareejinaya waa raashin bariis iyo daqiiq iyo saliid weyne oo qofkiiba shan daqiiq ayaa shan bariis ayaa cayda saliida ayaa lagu wareejinayaa marka hawshaas aan meesha ku haynaa waxaan soo dhaweynayaa adan caleed oo ku hadlaya ururka kumka ama yahay wax siyaasad ururka sabwaa waa asaasi ayaa ahayd dadkeeda aragnay bulshada iyo dadka taagta badan sida horyoma dowalaash iyo dadka iminka qaba ururku wuxuu soo gudbiyey raashinkan oo hadda la qaybinayo laguna talagalay dadka dhulka qaba ama maskaxda ka jira iyo dadka dhoolayaasha ururku wuxuu wax ka qabtay dhismayaasha dhismaha sboortiga degmada ceegaag iyo nawaaxigeeda waddo isku hindisaha waddo isku xidha kumeys ilaa buu hoodle oo shaqadeedii la wado iyo ilaa berigii ay magaalada ku qabteen allabariga oo hadood iyo talo qabteen oo ahaa talo iyo tixibixin wuxuu kaloo qayb ka qaatay soo dhaweyntii dadkii soo xaraamay ee deegaanka yimid taasoo ay wacyigelin badan ka geysteen gudo iyo dabadba waxaa kaloo ka mid ah dhismo loo dhisay bays ay ka xanuunsanayaan afar qof ururku wuxuu sii wadi doonaa u kaalmoonta waxqabadka bulshada waxaa laga codsanayaa hadda labaad waxaan u mahad celinayaa anigoo way sawiran reygal culimo awdeenka islaamka ummadda nebi maxamed meelay joogto culimo awdeenka xambaarsan halka ilaahay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya community action ceegaag waxaa weeye aad iyo aad baanu waxaanu habalyeynanaa jahliyadda hayaag ee jirta dibadaha meela joogta baanu habalyeynana waanuna salaamana waanuna ku kalsoonwaxaan salaamayaa muslimiinta caalamka joogta mid dalka joogta mid dibadda joogtaba waxaanu hambalyeynaynaa u mahad celinaynaa ururka dhalinyarada ceegaha community action mahad celinaynaa waxaan idinka codsanaynaa sidaa iyo si ka fiicanaad yeeshaan caawimadii oo noo keenteen halkaas aan ku talbashay dadka dhimirka dhoolayaasha oo si habsamiya loo bixinayo ceegaa kumaatay action aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaanu u gudoonay dadka dhibirka qaba raashinkan aad soo bixiseen sida odayaashu hore ay u sheegeen raashinka aad soo dhiibteen waxay la tahay sadaqo ka muhiimsan maanta qofna inuusan sheegayn qof geed ku xidhan oo silsilad ku xidhan iyo mid indhaha oo fadhiyo oo kuuduwa qofka wax tale wuu garanayaa waxa uu leeyahay iyo maxaankulaha ajarka laga helayo arrinta iyadaa aniga cabdicawaa ahaan xog ahaan waxaan indhaha saaray kuwa xidhan oo ku xidhan maxaankulaha silsilad kuwa qaybinaya dadka dhimirka qaba iyo indhoolayaasha raashin mucaawimo ah oo ay soo bixiyeen ururka ceegaha community action waa bir ramadaan oo yaa soo gelaysa oo waa sadaqa la bixiya waxaan umaynaya tii wakhayrka badnayd inay tahay marka ururku kaqura kuma ekeen waxyaala badan buu magaalada ka qabtay ma hore oo
dad ka dhimirka qaba oo guriyo u dhisay ee sida waxyaalaha khayrka sida alabariga iyo waxyaalaha kale ee sida kale ay hayaan waa jiraan oo sida wadada kasoo baydha laamiga gumeyska kasoo baydha ee eegag marta iyo yeyli ilaahay u fadhi taana indhisooyin kulli anagu waa ka dhowrnaado taana way ku tala tiraan hadii ilaahay idmo وعلى عثمان سبحان الله تر ورقة الفيشك على مجا إسماعيل اليوس مجلة أبوه هلا حرمت قبل كعين